Abdi Adan Moge, the Majale Primary School, 400 meters. ardadan oo ka kala socday 12 iskuul oo ku yeelay deegaanka Dhadhaab isuguna jira wiilal iyo gabdho ayaa ku tartamay orodka qaybihiisa kala duwan bootinta tuuriyada tilaabada suugaanta iyo hibooyin kala duwan waana mid qaran oo wasaaradda waxbarashada dalka soo qaban qaabisay yarahan soo bilowday 16kii bishan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay iskuulka hoose dhexe ee magaalada Dhadhaab oo daawashadooda ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Dhadhaab guuleystayaasha ayaa la siiyay billad sharafeed iyo shahaadooyin tilmaamaya xirfadaha uu gaarka ah qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ka soo qayb galay tartankan ardaydooduna ay dhibco wanaagsan soo hooyeen ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ciyaaraha noocan ay u leedahay da'yarta lahaa Daawud Axmed Baraki ee maamulaha iskuulka Dhadhaab Boarding Primary School tartan oo orod ah ayaa ka dhacay dhawaanahan dambe iskuulada Dhadhaab Sub County iskuula ilaa 11 iskuul ayaa iskuugu imaadeen tartan oo xagga orodka ah carruurta gabdhaha oo ka kala qayban gabdha iyo wiilal marka aad baa ugu faraxsan yahay inaan ku soo dhaweyna iskuulada kale ee Dhadhaab Sub County iskuulka Dhadhaab Primary oo host gareynaya ilaa 11 iskuul tartan culus ayaa aad ugu dhacay oo aad ugu faraxnay magacayga waxa la yiraahdaa Bashiir Cabdi Cabdullaahi Head Teacher Kulan Primary ilma meja waxay iga soo qab galeen Liboy Zone baan ka xibsan sabanaa 21 cunug baan soo qaaday 11 gabdhood iyo 10 wiil alxamdulillaah hadda 16 baa gudbeen hadda 21 way korka ahayn 16 baa county u gudubtay qabta ay ka galayeen way kala duwan tahay 100 meter 200 meter 800 meter 5000 meter way kala duwanayeen Idris Budul Shuuriye waa madaxa wasaaradda waxbarashada u qaabilsan deegaanka Dhadhaab ilaa maanta halkaan waxaan isku imaanay in carruurta ka qayb qaataan barnaamij ay dawladda soo saartay oo la yiraahdo co-curriculum activities xagga af Soomaali markaan fiirina co-curriculumka waxa la dhigi karaa ko manhajka arrin muhiim ah waxa si waxaan ka soo bilaabnay Dhadhaab suntay waa laba qayb qayb iskuulada oo xagga Liboy Zone iyo Dhadhaab Zone inta ka hor bay ka qayb qaateen iskuulada isku imaadeen labada qayb carruur baa ku soo guuleysatay waa xagga sportiga waa xagga orotakanka ay ordayeen carruurta iyo ma aragtaa xagga hata musica way jireen iyo bootinta inta dhan baa la isku imaaday ka dambeyna deegaanka ayaa la isku imaaday carruurta dhan baa ka qayb qaadatay maanta alxamdulillaah way carruur badan baa ku guuleysatay ilaa carruur dhan konton ayaa hadda gaar u gudbaysa sababta la socotona shalay waxay ahayd iskuulka sare ayaa isku imaan ayagana saas kale carruur dhan isku yili gabar isku jiraan oo 45 dhan ayaa xagga gaaris ugu gudbahayaan halka markaan ka gudubno waxa la aaday qaybta countiga ee gaaris ayaa isku imaanahay lixda sub county ayaa isku imaanaysa gaaris county marka ka dambe daratan baa ka dhacaaya ka dambe waxa loo moodaa maartay regionalka Mandera Wajir iyo Garissa ayaa daratan gelayaan ka dambe waxa la aaday xagga maartay nationalka ardayda wacadaraha ka dhigtay orodka dheer waxaa ka mid ah Aadan Cali Santuur oo ka socday iskuulka hoose dhexe Dhamaajale kaasoo intuu ordahayay dadka ugu yeerayeen Mo Farax Dhamaajale Primary School aan ka imaaday Maasha Allah aad aan u faraxsanahay maanta tan meesha dhaca aad aan u faraxsanahay dan boos shan badan aan ku guuleystay sida orodka 5000 ilaa sida 3000 ilaa 1500 farxad iyo masuul ku jira Maasha Allah ya maro adan mandara aad danka kamaasiya ma waxaan horan u garan jiray inkastoo train aan si suubiyo dad si saaciisa maxamed barakee alida waxaan ku tirtamay shot football kooli oo dhagax ah waxaan ku faraxsan in maanta aan ka soo qayb galo aan qaato certificate kan waxaan aad ayaan ugu faraxsanahay Dhadhaab Primary School aan ka socdaa Dhadhaab Primary High Jam aan ku jiray lambo aan ka qaatay
two weeks sameeyayne inta kore gabadha way ka xishoon jireen in ciyaaraha ay ka qayb qaataan sport ay ka qayb qaataan xagga music ay ka qayb qaataan laakiin hadda waxaan farax gelisay caruurta wiil iyo gabadha aad bay isugu soo bixiyeen oo way ka qayb qaateen waxaan ogaanay wiil iyo gabadh badan oo talent leh oo xagga talent leh xagga maarta ciyaaraha inaan aragnay wiil waxa jira ka imaade hadda dhamaajale primary school oo aad noo farax geliyay aan arkay in anuga asaga qaybasha weyn hadda Kenya xagga ciyaar handii aan la xariirno oo xagga oradka heer sare buu mari karaa anigu ma faarax bay ugu yareen hadda markuu ma aragtay orday wad arkaysaa adigoo dhanka kale waxaa jiray caqabado ay ka mid yihiin kulaylka cadceeda taas oo sababtay in ardayda qaarkood istaaga ka dhacaan walaal arrimaha aad bay noo dhibeen caruurta badi waxay istaaga uga dhaceen waxa keenay kulaylkii azaayida ilmo badan waa aragtay hadda cagaha ma aragtay maqaarka iyo duubka ayaa ka baxay waxa keenay waxa weey ciidda aad u kulul ay ku ordayaan kabal aanta ordayaan ayaa dhif keentay qabada ugu weyn waxa waye qoraxda aad u kulul ilmaha hadda barkood hadda ambalaas gamaj taagnaa gabar bacaha ka baxda walking race qoraxda aad u kulul aradena way kulushay marka long races ilmaha waxay ku inta dhiba ilmaha kaba ma qabaan soo qabada ugu weyn taas ay ahayd qoraxda aad u kulul hablaha ayaa kaalin wanaagsan ka galay orodka iyo xirfadihii kala duwanaa ee la soo bandhigay taas oo farxad gelisay qabanqaabayaashii iyo ka soo qaybgalayaashii farinta aan diray waxa weeye horta waxaan u sheegahayaa waalidiinta barnaamijka socda ama ciyaaraha ilmaha ay qayb qaadanayaan waa ciyaaro fiican waxa si yeelay ilmaha waxay kaafinaysaa ama saacadeynaysaa akhriskooda caadiga oo fasalka ka socday midda kale ilmaha waxa jira xagga maadiga ama casharada la baro wax fiican ka keen karin laakiin xagga ciyaaraha ama orodanka ama banooniga ma aragtay u leh ma aragtay khibrad oo ma aragtay talent fiican u leh aniga class-an duu xakeen waayay ciyaaraha waxa si yeelay inuu arrimo fiican meel sare uga gaaro ayay dhici kartaa marka waalidiinta waxaan leeyahay caruurta ha nala qabsanina hadda waxa dhacday laba gabar waxa jireen ku guuleysteen sub county ee zonalka ee dheerto ka imaadeen labada gabar waxay ku soo galeen nambarka 1 iyo nambarka 2 waalidiinta hadda inay imaadaan ay ka qayb qaataan ciyaarta maanta way diideen labada oday waan la hadalnay sixth waan la hadalnay laakiin way diideen waxay dhayn gabdhahayna intan ma artay ma sii ordi karaan marka waxaan leeyahay waalidiinta dib soo gaari male gabdha anaga waalida anaga la joognaa macallimiinta ayaa wataan marka gabdhaha fursad ha la siiyo ay ka qayb qaataan xagga ciyaarada macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo dhadhaab schools aad bay sida runta u dadaaleen caruurta way soo diyaariyeen haddana waxaan aaminsanahay county-ga Garissa mar kasta iskugu imaadaan dhadhaab sub county inay ku guuleysan doonto markii la aado Mandera oo ay isku imaan doona saddexda maaraynta county-ga Mandera wajiga Garissa waxaan aaminsanahay weli Garissa county inay ku guuleysan karto si kastaaba ha ahaatee ardada kaalimaha hore galay ee ku soo baxay tartanka oo muddo soo socday ayaa u gudbi doona magaalada Garissa halkaas oo isugu imaan doonaan lixda sub county ee Garissa kadibna kuwa guuleystay la tartami doonaan county-yada kale ee Wajeer iyo Mandera محمد بارود حسين ورباهين تيستا دداب